odayaasha iyo wax garad kuno shir jiraad ku qabtay magaalada Burc ee xarunta gobolka Tuudhar ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen dhulay tilmaameen inay leeyihiin isla markaasi noo laha wajahada kala duwan wajahadahaasi dhulkaasi mid ka mid ah sifo sharci daraha looga dhisay dhismayaal waa sidii hadalkooda u dhigaane waxaanay ka cawdeen dawladda hoose ee degmada Burc iyo sidoo kale maxkamadda odayaasha iyo wax garadkan ayaa waxay baaq u direen hay'adaha garsoorka Soomaaliland ugu baaqan inay muurtan wax ka qabtaan waana kuwan iyagoo ka hadlayo muurtaasi بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وحويان عبد القادر عثمان حسين وي وحان كهضليا عدالة درخو نقا صومرتي محان كولا هداي دولد وحوسي يو محان كولاي قرصورة نقا صومرتي محان وحويان دول كاسان ليا هاي لحدة بلود اه سد حدو وچهدود له كونفور ودو غوي ودو قلبيد ودو وحويان سد حمل كيدود او ودا صعدة oo kii aniga iga iibshay iyo kii uu ka sii iibsaday saddexii milkoodba gacanta ayaan ku hayaa waxa weeyaan mid walba waxa ku taala saddexa wajood baa ku taala waxa weeyaan wajahadii galbeedka waxaa laga sameeyey dhismo sharci darro ah oo aan sharciga waafaqsanayn in waxaan ku leedahay madaxweynaha iyo bahda cadaaladda waxaan ka codsanayaa arrinta inay soo fargeliyaan 12 sano oo la hawl cashuur ay meesha u taamulkeedii saddexii milkiyad aan ku lahaa ee kii aniga iga iibshay iyo kii kasii uu kasii iibsaday taydiiba saddexdan milkiyadba saddexda wajahadood ayay cadeynayaan ku qayaxan intaa waxaan eegay in aan yacni ma taqaanaa dawladda aanan gacan dhaafin oo wax mudara aanan samaynin oo aan sharciga aan mar uun waxaan kula sharciga wax ka qabto milkiyadaha saddexda ah ee uu sito Cabdiraqaadir Cismaan Xuseen wajahad wajaraha kamida waxaa si sharci darro ah dhismo uga dhisay dawladda hoosaa bixisay si sharci darro ah waxaa looga dhisay dhismayaal markii cadaaladda aanu tagnay maxkamadda aanu tagnay si cadaalad darro ah yaanu kala kulannay waxaanu leenahay ogeysiinina ummadda reer Soomaaliland ee samaha jecel ogeysiinina guddoomiyaha maxkamadda sare ogeysiinina madaxweynaha sharci darro ah halka aanu ka tirsanaynaa iyo cabatin weyn si degdeg ah in loo soo farageliyo si degdeg ah in loo soo farageliyo insha allahu tacaala bara saabka cusub ee maani kar maanta gobolka guddoomiyaha maxkamadda bahda cadaaladda dadka reer Soomaaliland samaha jecel cadaalad darrada halkaan naga dhacday ee dawladda hoose lagu sameeyay wajahad kamid wajahadahaas oo saddex milkiyad ba ku cad ay ku burburisay iyo dhismayaasha sharci darrada ka dhistay marka arrintan wax laga qabtay ayaan u leenahay abata kan ku kooban yahay maxkamadda sare ee guud waxaan u sheegaynaa dhulka aad aragtaan ee sharcigiisa aanu gacmaha ku haynaa aragtaan in lagu sameeyay anagoo sharciga u haysano dhul aanu leenahay uu yahay oo uu saddex wadaley yahay mid kamid ah in dhul boobna lagu sameeyay dhul boobka cidii dhulka boobtay inay la boobeen nima dawladda hoose kamida waxaanu ka cabanaynaa waxyaabahaas oo dhan oo nagu dhacay oo nagaga dhacay cadaalad darro noogu dhacay waxaanu leenahay arrintaa intaanay halkaa dhaafin annagoo in badan dul qaadanaynay wax laga qabto madaxweynuhu wax ka qabto maxkamaddu wax